kulowaad saddex diyaaradood oo ay saaran yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa saaka waaberigii hore ilaa xilligan aan idinla hadlayo waxaa laga dejiyey garoon ku yaalla magaalada Raskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. ciidankan waa ciidamo ka tirsan kuwa gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. saaka aroortii hore abaara hal saac waxaa degay ku dhawaad laba diyaaradood. barqanimadii maantan halka waxaa ka degay hal diyaaradood oo iyana ay saaran yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidankan waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Xasan Cabdirisaaq oo ah sargaal asanaal ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sargaalkan mar soo noqday sargaalka ugu sarreeya ciidanka madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. wararku waxay sheegayaan in ciidankan maalmo kadib halka ay ka ruqaansan doonaan oo ay tegi doonaan deegaano horle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. warar soo baxayana waxay sheegayaan in ciidankan ay ku wajahan yihiin magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose xilligan oo idinla hadlayana halka waxaa ka socota doorashada xilka madaxweynaha Jubbaland oo durba loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shanta sano ee soo socota. khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa gaaray fiinta ugu sarreysa. saamilayda siyaasadeed ee ku sugan Muqdisho iyo Kismaayona waxay qaadeen tallaabooyin aad u moodi inay dabku sii shidayaan khilaafka labada dhinac. dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa horey waxay uga digeen in dowladda Soomaaliya ay dhanka military ahaan u qaado Jubbaland si khilaafkaasi loo soo gabagabeeyo. axmed madoobe shalay wuxuu soo bandhigay cutubyo ciidan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaasoo xataa watay gaadiid dagaal, waxaana moodaa in dhinacyadu ay si aada isku diyaargareeyeen marka laga hadlayo haddiiba uu dagaal ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. xasan cabdirisaaq waa nin si weyn u yaqaana gobolka Jubbada Hoose, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mira keeni keeno ama uu ka mira dhalin doono haddiiba ay noqoto inuu dagaal la galo axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha Jubbaland ee goor dhow dib loo doortay. wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo xaaladda dabku sii shidi kara. dowladduna waxay sheegaysaa inaysan marna aqoonsan doonin doorasho walba uu ku soo baxo axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay. wararkani wuxuu ku soo kordhay daawadayaal telefishinka Shabeelle ayaad kala socon doontaan.